adeega bulshadan awl bahayay oo de shaqaan u hayay umada tan haatanna shaqo kale ii idmadeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soomaaliya inaan ka qayb qaato maantay oo 2022 ay joogto waqti adagna ay ku jirto inaan dib u dhiska iyo dib u yegleelida soomaaliya aan qayb ka qaato horena aan qayb uga soo qaatay aad baan ugu faraxsanahay waxaanan aad ugu mahadcelinayaa dadkii kala gedisnaa halkan inaan soo gaaray ka shaqeeyay dhammaantood u mahadcelinayaa intii i taageertay iyo intii aan i taageerina kursigan bulshada iskale dhammaantood iyagaan matalaa dhammaantoodna waxaan ugu shaqeyn doonaa si siman laa tasriiba calaykum alyowm cid maaragtay revenge iyo waa kala leexanay iyo midna ma jiri doonto dhammaan dadka ahlu sharafka oo aan matalo oo soomaaliyeed iyo dadka reer puntland iyo dadka gobolka midoobe aan ka soo jeedo dhammaantoodba waxaan ugu shaqeyn doonaa sidaan horey ugu shaqeyn jiray iyo si ka sii fiican waxaana rajayn doonaa inaan keenno guul iyo isbeddel qiimo leh ummadda soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay inay raacdo waddo la rabay inay 10 sano ka hor qaado in lagu rido waddo wanaagsan soomaaliya waxay u baahan tahay wax sahlan laakiin weli lagama shaqeyn waxaan rajaynayaa in aan dadka shaqada fiican ka qabta oo ku guuleysto aan noqdo waxyaala way iska jirayaan laakiin mar haddii la guuleysto dhaymaha bilaabanaya qofka xil ku guuleystana isagaa laga rabaa inuu dadkiisa dhaydo wixii maaragtay laysla garan waayo dhanna uu isagu xalliyo marka annaga inoo taale inaan wax hagaajino mushkilad hadda aan malaynayo oo isimada iyo dhaqanka iyaga ay ma jirto isku fiicnaan iyo wanaag baan u rajaynaynaa si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta